cilad farsamo oo runtii inala soo daristay barnaamijka waxaanu kaga hadlaynaa shaqaaqadan laga aloosayay magaalada Saylac ee gobolka Awdal oo runtii iminka dadku qaar ee gobollo kale oo la baxayaan iyagoo maamulka gobolka doonaya inay qayb ka mid ah wadamo kale hoos geeyaan arrimahaasi iyo xasaradaha la aloosayo iyo dagaal wakaaladeedka ayaynu ka hadli doonaa barnaamijka waxaa igu martiyaa mudane maxamed faarax hogaamiyaha labaad ee dhaqdhaqaaqa ASM ama Awdal State mudane ku soo dhawaad Airo TV adigoo raalli ah oo mar kale aanu dadweynaha ka raalli gelin doono cilada farsamada soo dhawow ومحسنتي عبرنا وندوه waayahay mudane ka ASM ahaan shaqaaqooyinka ka taagan magaalada Saylac oo geeyiga Soomaaliyeed maanta ay dadku nimba dhinac oo la kacay dawladda Djibouti oo aad moodid inay aad iyo aad arrintan u buunbuuninayso buug loogu magac daro buugga heerka ciise oo lagu maldahayo arrimaha waaweyn ee gadaal ka riixaya maxaad kala socoteen xaqiina soo dhawow mar kale aad u mahadsantahay Abrone run ahaantii horta Abronow buuggan ma buuggii u horeeyo ka hadla taariikh ama suugaan ama taariikh nololeed qofeed ama dhacdooyin dhaca maaha badanaana buugta ka hadlaysa dhaqanka iyo taariikhda iyo badanaadee ama library-da la geeyaa ama carwooyinka la geeyaa hadda Boorama waxa ka jiri jiray bandhiga buugta oo carwooyin lagu soo bandhigo gadooda buug waxa ku qoran iyo ka buug oo qoray yimaado su'aalo la weydiiyo waa jiri jiray marka buuggan wuxuu kaga duwan yahay runtii in waxyaabaha uu xambaarsan yahay ama uu gaal ka jiidayo ee waxyaabo runtii mataqaana aan isleeyahay in ka khatar badana inagu haddaanu dadka deegaanka nahay Awdal guud ahaan waxa iska jira arrimaha Afrika lagu kariyo badanaana arrimaha la karinayo markay soo gabagaboobaan u been soo gaadhaan buuggan 15 sano ka hor baa la qoray dabcan way jirtaa waxyaabo badan oo dhacdooyin been oo buugga ku jiro aanu ku fogaan maayo arrimahaas oo la leeyahay 19 ugaas baa lagu caleemsaaro Saylac lagu caleemsaaro dadka qaar idaacadaha ka sheegayaan oo waxba ka jirin runtii ugaaskan u dambeeyay geeriyooday ee ugaaska Mustafa ka horeeyay laguma caleemsaarin Saylac darkan laftiisa Mustafa Dirir baa lagu caleemsaaray isagoo muddo ugaas dhowr sano ugaasnimada caleemsaaran oo ugaasa ayaa daahir rayaale ayaa lagu soo guuray Umar Geelam uu rabay inuu ballaariyo siyaasadda faragelinta dhulka Soomaaliyeed markuu ninkii cigaal meesha ka baxay ayuu daahir rayaalo oo runtii uu kaga bedeshay passport iyo waxyaabo kaga bedeshay ayuu ku khasbay inuu in Saylac la keeno laakiin markii hore yarka Dirir baa lagu caleemsaaray boqolkii sano u dambeeyayna ma jirin qof ugaas ciiso runtii lagu caleemsaaray dhulkaas horta ma jirto in aruntu si anigu taa ku fogaan maayo muhiimaddu waxa weeye waxa ka dambeeya runtii Umar Geelam wuxuu rabaa meeshan inuu ka problem ka abuuro anigu ma qabo dawladda Djibouti capacity inay leedahay maanta ciidan ay ku keento mataqaana oo Awdal ay ku keento ma hayso laakiin wararka hadda Muqdisho ka maqlayna waxa kamid ah inay rabaan problem meesha markuu ka dhaco in ciidamo igaad leedahay oo hadda xildhibaanadana Muqdisho dadka qaaran ka maqlayna in ciidamo igaad leedahay la keeno ciidamadan ku soo daba dhuunto kadibna buffer zone uu ka samaysto gobolka oo dhul kamid ah gobolka uu goosto oo halka ciidamada igaadu isaguna ku jiro marka uu ku soo galo deegaankaas marka deegaanka kula wareego buffer zone kana waa muddo mid jirtay weeyo dhinac dhaqaale oo mar rabo xeebaha Awdal in laga sameeyo mataqaana dekada iyo wadooyin iyo nolol in laga abuuro mar rabo waana mid gooni goosatada Hargeysa joogtay soo heshiis ay ku hayeen muddo dheer ruuxantii waxyaalaha wadagtoo mataqaana dadka tagas baa laga qaadaa ama qofkii soo gudba in cunaqabatayn baa la saaray dadka xeebaha degan noloshuna bariga hore ee ganacsigu xeebaha Awdal buu badnaan jiray oo Boorama iyo Djibouti la iska goosi jiray wixii uu soo xidhay marka anu waxaan qabaa arrintani waa arrin siyaasadeed oo runtii deegaanka rabo in colaado looga abuuro waxaase aan shaki ku jirin waxaan laga aloosayo xeebaha Awdal inaan ku ekaan doonin mataqaana Saylac iyo Looyacado ku ekaan doonin Djibouti ay gali doonaan deegaanada kale ee Ethiopia ay gaari doonaan oo run ahaantii ay fidi doonaan baan anigu rumaysnahay waayahay geesi lama gaabixiyo waxa jira imika warar naga soo gaaraya magaalada Djibouti dadka Djibouti joogay Awdalna ay shaad la socoto isku dad yihiin ciidamo beeleed la aruurinaya jira oo dhinaca Ethiopia iyo Djibouti laga keenay deegaanka Jiri maantadan ugu dambeysay lagu soo aruurinayo asbuucina dhaafay meesha loo yaqaano geesir sidoo kale ciidamada lagu soo aruurinayay sirdoon fara badan baa soo galay hub ayaa deegaano badan oo xeebaha la geeyay
arrimahaasi maxaad kala socotaan wallahi de wararka hadda saad wararkaas way soo baxayaan laakiin warar muddo anigu 2 sanaba aan ogeyn baa jiray oo ah mataqaanaa in meeshan ceelgaal la yidhaahdo iyo meelo kaloo ka mida gobolka in hub la keeno oo weliba mataqaanaa lagu hayo oo maaragtay mataqaanaa hadday konflikt yimaado kale oo mataqaanaa oo hub dowladda Djibouti hub meelo ay dhigtaa jirto dhowr oo haddii hadda la isku day in la soo ogaado si fudud loo ogaan kara ayaa jira habase yeeshee mushkiladda taas ka weyn waxa weeye beeshan ciise iyo beeshan gadabuusi waxaa la rabaa in colaad la dhex dhigo colaaduna waxa weeye Cumar Gele waad ogto hadda meeshan 30 sano uu joogay 30 sano waad ogto koronto la'aan baa ka jirta biyo la'aan baa ka jirta shaqo la'aan baa ka jirta deyn lagu lahaa way sii badatay bulaacadihii banaanka yaalaan in maanta wax ka ololo ku galo dadka reer Djibouti u sheego waxaas sameeyay leedahay ma jiro marka dadkan Djiboutina 2,000 oo qoys baa nool inta kalena beerka dhulka ku hayaan bees ciisaba ha u badnaadaan dadkaasi marka hadda si loo sii jeediyo campaignka loo geliyo xaggan baa loo soo mataqaanaa wareejinaya marka anu dadka beesha ciise waxaan dhihi lahaa ninkani in xataa dagaalada hadda cafarta ku dhex maraya ciisaha dadka qaar waxay koodhanayaan inuu mataqaanaa uu dhinaca kale ku jiray uu maaragtay dadka uu lug goynayay anu waxaan qabaa kooxdan yar ee Djibouti ee beeshan yar ee maasan ee 50 sano Djibouti ka talinaysay ayaa waxay rabtaa beesha ciise inay hadda halkan dagaalo cusub haddana halkan kaga soo furto si ay xukunka muddo u sii joogaan oo dadkan isaga ku jeeday raba isaga xukunka dhaaf leh xaggan ku soo jeediyo in markay noqoto mataqaanaa in gooni goosatadana waan u soo noqon doonaa iyaguna qayb bay ka yihiin in ammaan darrada laakiin anigu waxaan rumaysnahay problemkani buug ma aha waa problem la rabo xeebahan awdal in dagaalana laga abuuro developmentkana la joojiyo oo meelaha aanay dekadana ka samaysmin wadooyina ka samaysmin ololo ka samaysmin sababtoo ah 50 sano wixii uu samayn waayey wax ka wanaagsan in la sameeyaa laga yaabaa maanta haddii hadda ama saylac ama lughaya meelaha wax laga sameeyo nolol laga abuuro waxaa laga yaabaa wixii uu 50 sano wax ka wanaagsan in la sameeyo anigu taasaan qabaa inay tahay waa colaad buug maahina waa colaad la soo xaawulayo dadka ciisana xaggan loo soo xaawil si looga jeediyo dhibaatooyinka Djibouti iyo meelaha kaleba yaala waayahay waxayna soo gaarayay sidoo kale magaalada Muqdisho iyo Boorama iyo Djibouti qabanqaabo weyn inay ka socoto magaalada Djibouti runtii oo ay la soo diray dadkii sahminayay iyo tendooyinkii waxa kale oo naloo sheegay si barnaamijkan ama buuggan aanu maqlaynaa dadka loogu indhasircaadiyo waxaa la soo casuumay guud ahaan maamul goboleedyada Soomaaliyeed waxaa la soo casuumay United dowladda Ethiopia dowladda Kenya wadamo badan ayaa lagu soo casuumay si loogu ekeysiiyo buuggan iyo arrintan yani wax yani dadka lagu sii jeedinayo haddii arrimahaas dhacaan oo aragtida aad wadaadna gadaal ka soo mayna suurtagal ahayn in halka ka aloosmaan waxyaabo aanan hadda la mahdin doonin oo colaad lagu reeqmo oo daba dheeraato mayna arrinta aloosi karin haddii waxaas wadada magaalada la isugu keeno way aloosi karaysaa de waxaana buug maaha hadduu buug dhaqan jaamacadaha la geeyo looga hadli karaa laakiin waxani waxa weeye waa bafarsoon la abuurayo weeye in anu kolley marka dadka waxaan dhihi lahaa ama dhalinyaraha ha noqoto ama dadka ha noqotee inaan la isku hadlayn nidaamkan hadda Hargeysa joogay inuu dhulkan awdal difaaco anu waxaan qabaa dhalinyarada hadda kacsan iyo dadka deegaanku ayaga laga rabaa inay mataqaan dhulkan inay iga timaado iyo conflict laga abuuro dhulkan iyaga hor joogsan kara oo iyaga laga rabaa in khataraha ka imanaya Djibouti inay hor joogsadaan maamulka halkan jooga laftiisu marka laga rayaale dhammaantood waa dad mataqaanaa Djibouti runtii ama lacag campaign ha loogu galo ha noqoto ama kuwa urur lagu abuuro ha noqoto hadda ururkan hadda wadaniga la yiraahdo uu horeeyay ee lagu abuuray oo ilaa 600 kun ahayd Djibouti timid barigii mataqaanaa Faisal Cali Waraaba isku dhacay wadaniga loo sameeyay waxaan ogsoonahay musabixi olaha markuu galay lacagta ku galay in Djibouti laga keenay marka maamulka gooni goosatadii heshiis buu kula jiraa maamulkan oo de lacagaha iyo laga soo waadiray xaggaas ku jiraan oo iyaga kaliya ma suldaanaha haday noqoto suldaanada qaar ka mid ah haday noqoto siyaasiyiinta awdal dowladda Djibouti dhaqaalaha soo gala badankiisa waxay ku bixisaa siyaasad bay ku bixisaa marka dadka waxaan dhihi lahaa yaan la isku halaynin mataqaanaa maamulkan hadda Hargeysa jooge waxa weeye ayaga laga rabaa dhulkooda inay difaacdaan oo maamulooyinka la soo wada ka hortagaan ayna sugin maamulka Hargeysa inuu dhulkan difaaco maamulka Hargeysa xeebaha awdal horano ma difaacin imikana ma difaacayo
nolol kama abuurin waddo kama samayn ceel kama qodin wuu diideen deked laga sameeyo nolol laga abuuro marka dadka waxaan dhihi lahaa yaan la isku halaynin maamulka Hargeysa dhulkaaga difaaco in mataqaana khatarahan la keenayo lagu leeyahay igaadi waxaan la soo waday iyo problemadan laga keenayo Jabuutina gobolka Awdal dhibaatooyin badan bay u keeni doonaan marka dadka waxaa hal fog jignaado hana laga hortago maamuladan daalay maamulkan runtii in qoyskan hadda Jabuuti ka talay 50 sano joogay maanta Jabuuti nolol kama jirto marka waa in dadkii xaggan loo soo waaraa oo colaado dib loo soo geliya marka waxaan ku talinayaa dhalinyarta dadka reer Awdal inaanay ku hodmin siyaasiyiinta reer Awdal iyo xukuumadahan isbedelaya Hargeysa joogay inay gobolka Awdal difaacaan iyaga laga rabaa inay dhulkooda difaacdaan waayahay waxyar gadaal u fariiso mudane adigoo raali ah waxaan u imanaynaa dabcan gobolka Awdal markii arrinta aloosatay waxaan ognahay maamulka Hargeysa inuu wasiirka arrimaha gudaha soo diray in odayaashii deegaanka lala kulmay dhalinyaradii loo yeeray in la yiri wax walba way dhamaadeen halkaasina ay ka soo baxaysaa hadda in gobolka Awdal iyo shacabkii la qiyaamay qiyaamadaasi marka yaa mas'uulka ah ma maamulka Hargeysa mas'uulka ah ma odayaashii dadka garbadoobay ba mas'uulka ah ma siyaasiga gaaf wareegaya ee dhalinyarada qabiilka u kala saarayay ayaa loo saarinayaa yaa mas'uuliyadda qaadanayo in gobolkan sidan uu ku baxo wallahi horta in siyaasiyiinta meesha joogta ay ugu horeeyeen ninkan madaxweyne ku xigeenku capacity way leeyihiin hadda ay maaragtay ay dadkooda ugu hadlaan oo deegaanadooda ay mataqaanaa ay ilaaliyaan ay horumar ka sameeyaan dekada dhisaan awoodda capacity-ga way leeyihiin habase haatee waxa weeye dee waa dad maaragtay run ahaantii muxuu ahaa ama dad jeebka ugu jira ama dee mataqaana waad ogeedoo shalay daahir rayaale oo madaxweyne ah oo wax baahi uu qaba aanay jirin saboor baa lagaga bedeshay mustaqbalkii gobolka Awdal oo maaragtay Cumar Gelle kaga bedeshay kuwana anu waxaan qabaa inaan la isku halayn sababtoo ah arrimahan arrimo lala dhunto ma waad ogtoo dad aan Hargeysa joogo dadka ka mid ah muwaadiniinta yaa le mataqaana ruuxani dhibkan gobolka laga daayay ayagu laakiin capacity-kii odayaasha joogta kor u hadlaan ma oran karaan mataqaana ruuxan umada lagu hayo iyo barnaamijka xeebaha laga adoo ka daayay oran karaan kor uma oran karaan anigu niyow rajo badan kama qabo siyaasiga maanta Hargeysa joogay inuu xeebaha Awdal la badbaadin karo ama nabad mataqaana waarta Awdal ka keeni karo ama development ka sameyn karo taas waan u leenahay mataqaana dhalinyarada iyo dadka deegaanka ay hawshan iyo inaga inoo taala inaynu deegaankan mataqaana inaynu ilaalino ammaankiisa horumarkiisana keeno marka anigu runtii rajo badan kama qabo maaragtay laakiin hadda waa kuwan yiri iyaga yiri mataqaana nabad baan keenaynaa oo dhulkan hagaajinaynaa waa kuwan sheegay waa laga warsugi ama sidii caadadu ahayd bay noqonayaan dad jaabka lagu ritay oo aan karti lahayn ama bal waxbay muujinayaan bal fursad baa la siin kulli waa la sugi taa lafteeda waayahay inta mudane intayna Hargeysa u gudbin weli gobolka Awdal gudihiisa runtii waxaa jira waxaynu arkaynaa beesha Ciise degan city iyo Djibouti يعني إن مال والبا يكسو بو أيان أو عيدا أرورن أيان أو هب أرورسن أيان أو مال والبا كلهن إذا عديه الصوماليات إلا دولة فدرال كان أركينا غيبة وزير رقم ده يعني أي كسر أحمرين وحنا أركينا فنانين بدن الصوماليات ولا صور أحمرين الرمى حاسي غير أول وين أركان أما جبن أحبها جوجان أما أوجها جوجان أما سياسي هالنقطة أنت بدن واحد مدامر الشعب كله جاي ماده أنت كي قروين تاعي أي هوشاسي أي دتك ولدن بابسيان oo oga dhigayaan wadanka in nabad iyo caano lagu jiro maxaa ku qasbayo qof dhulkiisa loo soo hiliilayo inuu dadka seexiyo maxaa ku qasbaya islada orsade in Cumar Gelle in nadonli Awdal iyo Hargeysa kaliya qof kasto Soomaaliya oo maanta siyaasad ku jira ama hadda waad ogeyd bari dhaweyd Cabdiwali Gaas in Suudaan doo magacaabeen in xamar dad bay yaa jooga وينقد دول بودو قلقدود بوشوغا وبري دويد نكي إن دولة فرماجة لدى قالما كيلر كاها كبر بو قدر إن ضربونا حمر متقانا شوغا أيا وشوغا طبعا نروح اللي معنا مقدسو شوغا وحكا لعنو شقين ودادك هذا مركان مقدسو شوغا ورئيسوتو إن دولة جيبوتو أديغا marka horta de fariiso aad bay furum jigjiga ilaa iyo Muqdisho ilaa meel kasto Soomaaliya joogto de raadka Cumar Gelle uu yaala dadka reer Djibouti marka waraysan waxay qoranayaan dhaqaalihii Djibouti dhammaantii waxa la galiyay mataqaana siyaasadda Soomaalida ayaa la galiyay
oo ninkana Soomaalidu inay saas ka daba lulatuu rabaa marka horta ha qariibsanina ama fanaan ha noqdo ama idaacad ka hadla ha noqdo ama suldaan ha noqdo ama disaasad dad badan oo la soo dhex marayo way jirayaan laakiin de in xaqiiqdu halkoodun bay oolaysaa anigu waxaan qabaa beesha ciise dhib ku filan baa u taala ama Ethiopia ha noqoto ama Djibouti ha noqoto ama xeebaha Awdalba ha noqoto anigu ma qaba beesha ciise maanta inay dan ugu jirto in mar kale lagu soo guuro nin dictator inta ku soo guuro uu ma taqaanaa dhulkan Awdal colaad ka abuuro beesha ciise run ahaantii in deegaanka Awdal intay ka degan tahay waa la yaqaanaa ayaguna way og yihiin dadka deegaankuna way og yihiin dhulkuna dee dhul go' lagu qaadi maayo anigu waxaan qabaa kula talin lahaa iyaga inay dadkan nabad kula noolaadaan oo khatartan Djibouti taalla iyo mataqaana dhibkan mataqaana kooxdan yar reerkan yar powerka haysta ay marba uu mataqaana soo maleegayo inay ka hortagaan mataqaana aqli la yimaadaan anigu ma qabo propagandadan la wado iyo waxyaabahan la wadaayay inay mataqaana dee dhul ma qaadi karaan in amaana ma keeni karaan anigu waxaan ku talin lahaa in aqligu shaqeeyo oo meeshan ciidamo igaadoo la keenay iyo colaad laga abuuraaba inayna dan ugu jirin laba dadka ayna dan ugu jirin in qof walbana intuu meel ka dego waa la yaqaan xildhibaanada soo gala waa la yaqaanaa doorashooyin baa ka dhaca golaha deegaanka ka dhaca communitiyadu way is yaqaanaan nabad bayna ku wada deganaan jireen anigu waxaan is leeyahay brolamadani in la shidayo hadda ninkan la yiraahdo ninkan governorka ee laga dhigay hadda ee joogay nin Awdal kuma dhalan kuma barbaarin iskuul kama dhigan waa nin la soo waariday oo warlord marka lagu keenana warlord de koonfur Soomaaliya ku baranay oo khatarihiisa waad garan kartaa qof warlord marka lagu keeno lagu soo waariday dibkiisa waad arkaysaa marka waxaan run lahaa dadka warlordada meesha laga saaro ee maamulka la keenay laga saaro communityada meesha degan dib isugu noqdaan oo wixii dantooda haday ceel qodan haday noolaanaya beesha ciisan walba base bay leedahay meel bay degan tahay meelana pockets bay ka degan tahay hadda marka hartida laga hadlayo hartigu Soomaaliya u degan yahay Ethiopia pockets buu ka degan yahay beesha ciise basekeeda weyn meesha u degan yahay waa la yaqaanaa Awdalna pockets bay ka degan tahay meelaha ay degan tahay inay nolol loo ka abuurtaan noolaadaan cid u diidani ma jirto laakiin anigu waxaan qabaa waxani waa harin iyagana dhaafsan inagana dhaafsan oo Cumar Geela la rabo inuu halkan buffer zone ka sameeyo waxa markaa khatartana sii badinaya maamulkan Hargeysa joogina sidaan ku sheegay waa niman laalush qaato oo mataqaana la soo waarido yaan iyaga la isku haleynina in khataraha laga hortago beesha ciise lala hadlo oo la ruuxan wadaan joojiyo umadu nabadda ku wada noolaato wixii necessary ee dadka deegaanka joogina ee u baahan la difaacana dadkan way difaacanayeen dadkan waa dadku xeebahan Awdal in abrona soo gabagabeeyay asran baa soo gashay xeebaha Awdal shalay dagaalo weyn baa ka dhacay dadku kama hadlaan dad baa ku dhinto ku dagaalamay xeebaha Awdal inay asran tu sii haysan oo runtii ku geeriyooda u dagaalamay marka dadkan xeebaha Awdal jooga ma aha dad mataqaanaa si fudud lagu riixi karo arrintan seelacna runtii waa arrin taariikhi oo dadka gadabursiga ee mataqaanaa ninka Harawe jooga iyo ninka Gabeele jooga ninka Djibouti jooga way saameynaysaa ninka Dirdhawa jooga way saameynaysaa marka waxaan lahaa colaadana ha laga joojiyo in buugana carwooyinka ha la geeyo seelacna colaadda ka laga bilaabayay Djibouti bay gali doontaa Ethiopia gali doontaa deegaanka dhan bay saameynaysaa waanu ka digaynaa in mataqaanaa waxyaabo aan maaragtay macquul ahayn inta marmarsiyo laga soo dhigto ummad nabad ku degan colaad looga abuuro mar labaad waanu ka digaynaa waxaan Cumar Geela soo waaridayo khatartooda ay leeyihiin Djiboutina way ku dimi doontaa aakhirka waayahay qaybiga ugu dambeeyay barnaamijkan ku shaqeynaa waxaa jira arrimo naga soo gaaraya magaalada Muqdisho silsilado hadoodilan ayaa isdaba yaarsan maqlayno egad iyo arrimaha markii la alooso waxaan loo sheegayaa waxaan ogtahay 8 xildhibaan oo magaalada Muqdisho jooga oo shirki laga soo bilaabo Carta ilaa iyo dawladii ninkii loo jiray Sheekh Shariif 8daasi oo ku joogo qaab hadiyadeed in loo raadinayo deegaamo ay ka soo baxaan waxaad ogtahay in la karkarinayo in la yiraahdo gobolka Awdal laba reer baa degan arrimahaasi waa qayb bay ka yihiin haddii aad ASMTihiin tuhumaha noocaas ah raggaasi la soo waaridayo arrimaha silsiladaha daba socdo iyaga maxaa dadkiina uga digaysan horta xildhibaan dadkan xeebaha Awdal degan ee beelaha ciise xaq bay u leeyihiin oo matalaad inay helaan oo ciddii matalaysa oo ay doortaan tiradoodu intay tahay un bayna dooran nambarkooda inta ay ka degan yihiin deegaanka wixii ay u goyso un bayna dooran
آخر كان حلبانada ma taqaanaaye xamar ee la soo dadku waaridaya ama Cumar Geela waaridaya way dhamaanaysaa oo doorasho ayaa la gali doonaa waxa uu dadka qaar qabaan doorashada inay noqoto tii ugu dambeysay one man one vote baa la gali doonaa anu arrimaha xildhibaanada waxa xalin doonaan qabaa one man one vote ka xalin doonaan qabaa haba si ahaatee xildhibaanada halkaa joogay in arrimo siyaasadeed bay u joogaan oo Cumar Geela u joogaan waxaan maqlaynay hadda in lacagihii Europeanka iyo Mareykanka ku bixinayay ciidamadan Soomaalida dhulka jooga ciidamadan macnaha Afrikaanka dhulkan jooga inay soo dhamaanayaan maanta u dambeysay wadamada Arabiga ku jira sida Saudi Arabia iyo Qatar iyo inay yiraahdeen ma taqaana annagu wixii dhaqaaleen ku bixin had kadib toos waxaan ugu bixinaynaa ciidamada Soomaaliyeed lagu dhisay ciidamada AMISOM ma bixin doono marka process waxaa jira ciidamadan si ay mashaakil u sii qaataan dhulkan u sii joogaan in dhul kale codqaad laga abuuro baan anagu isleeyahay ma taqaan Cumar Geelana dadkan xildhibaanadan u geysanayo dhulkan u geysanayo way soo dhamaan doonaan hatta anigu waxaan ogsoonahay dad ciisa oo ka soo jeeda xeebaha awdal loo diiday inay baarlamaanada Muqdisho galaan oo dad Cumar Geela soo magacawday meesha joogaan oo isagu gacanta ku hayo anu waxaan qabaa waqtiga dhameyn doona laakiin maamuleenka ay wadaan anagu awdal sidaan markaan joogno waanu ogeyn oo ma taqaanaa iyaga ku adkaysto iyagoo awdal matalaya bay ku adkaysan la yiraahdo arrimahan awdal Jabuuti hal la geeyo midda kale dadkan xildhibaanada aad sheegayso abaaraa jira hadda arki maysid dadka wax ka hadlaya dhibaatooyin fara badan oo hadda inagu aan ka qayb qaadanaa jiro dadka ama loog amceel loo qodayo ama iskuul laga dhisayo shaqo kuma laha Jabuuti shaqo kuma laha xildhibaanadaas shaqo kuma laha dad badan oo hadda beesha ciise afrooda ku hadlaya arki maysid hadda magaaladan hadda waxaan u qabanay lacag abaaraan ururinayna qof nooma imaan oo deegaanka ka yimid nooma imaan ma fahantay marka anigu runtii arrintan xildhibaanada Muqdisho waqtigaa soo dhamaystiri doona in aakhirkan aanu waxaan qabaa Cumar Geela iyo xildhibaanaduba way soo dhamaan doonaan oo sababtoo ah de konton sano markaad joogto biyana keeni weydo ma taqaanaa in korontana keeni weydo de ummaddu marka dambe ayaa kaa tashanaya marka si aad xunka u sii joogto marka waa colaadahan ay ka mid tahay beesha ciise la gelinaya ka mid tahay marka waxaan qabaa markuu rahantii problemkan inuu Cumar Geela dib ugu laaban doonaan qabaa iyo gooni goosatada oo runtii iyada laftoodu ma taqaanaa keentay xeebaha awdal inay noqoto meel nolol ma taqaanaa aanay ka jirin aan ceel ka jirin dekadi ka jirin oo dadkii deganay ay ma taqaanaa ama ay meel kala tagaan ama boorama yimaadaan de awdalan runtii boorama maaha waana muhiim dadka awdal trade routeskooda inay ilaashadaan trade routku hadduu kaa baaba'o dad hal magaalo joogo yaad noqonaysa marka waa muhiim trade routeska taariikhiga ah ee dadkani lahaayeen inay ilaaliyaan anigu mana qabo Cumar Geela dad lamid inay qaadan karaan sababtoo ummadan gadabuurse malaayiinta mataqaan maaha arrin afar oday oo boorama joogtay iyo laba siyaasiyo Hargeysa jooga arrin u taala maaha waa arrin dadka gadabuurse u taala meel kastuu joogo ama ha joogo in mataqaanaa kuwaan ku soo aragnay mataqaanaa Kenya jooga ha noqoto ama iyo kuwan jigjiga iyo diridhaba iyo harawe iyo mataqaanaa iyo dila iyo meel walba jooga iyo u taala marka anigu ma qabo wax maaragtay Cumar Geela iyo gooni goosatadu waxay ma taqaanaa trade awdalka in dadka awdal inay trade xeebaha ka sameeyaan hor joogsan karaan ma laakiin inaga la inaga rabaa inaynu ka run sheegno inaynu trade routeskeena furano dekadaha dhisano oo ma taqaanaa maamulkeena sameeynaga inaga inoo taala marka dadka dhalinyarada waxaan leeyahay intaada dhalinyarada gudbin geesi lama gaagixiyo waxaan rabaa su'aasha ugu dambeysay ee isku soo xoorinaysa inaan ku weydiiyo magaalada Hargeysa waxaa ku sii qulqulayo odayaal dhaqan ah oo City iyo Djibouti ka yimid ninka aloosay arrintan buuga xeerka Ciise Cabdalla Xaaji oo joogo iyo rag badan oo kale siyaasiyiin baa yimid sirdoon baa yimid sidoo loo sheegayo waxa kale oo soo gaaray magaalada Saylac maamulka Hargeysa ciidamadii u joogay in laga saaray oo ciidamada beelad lagu soo gurayo marka taa eegto maxaa ay Hargeysa ku bedelatay 3 milyan ee gobolka Awdal degan inay dad kale u gacan haadiso amni darra abuurto hadhowna ay tiraahdo de wixii reera laga dhigo maxaa Hargeysa ugu jiro faa'iidada isleedahay arrinta horta maamulkan hadda Hargeysa ka jira iyo kuwii ka horeeyaba marka cigaal laga reebo ma aha in dad dawladeed iyo mataqaanaa iyo xuduudo iyo waxana afkoon bay ka hadlaan cigaal baa ugu dambeeyay nin yiraahdo Cumar Geela halka joogsa yiraahda maamulada halkan jooga idinku xeebaha awdal baad sheegaysaan barbarina difaaci karin ودكدا بربره iyaga lifeline-ka oo xataa ma difaaci karaan marka maamulada ayaa laga rajeeyay maamulkani waa maamul beelad weeye maamul beeladkuna waad aragto hadda kuwan maanta meesha joogay buuray fulan dhiig bay daadiyeen muddada ay joogaan waxay rabaan xogaa lacag inay urursadaan
وحقاك إن أود قبيلنا دستان كدبنا ما تقانا ماشان ده إسقاط تقانا وحي كلا ودكال وقصي قدبان أنا أقول مرة تانية معه كانوا سيس عندونه مركا قريب ما هاين ما تقانا معه كهل كان شوقا إنه أوضل الدنيا وايو صوت أوضل هروب ما يدنينين لقمنا الرجال ما أنتين الدفاعات أنا ما قبوا كنت رجال بدن كما قبوا إن أضياش باش عيسى كوسو حري كنت ضدك باش عيسى وبيلها الصوماليات runtii cumar geella ka baabiyay dhaqankii macnii ugaas uu jiraa dhaqan uu jiraa laakiin haddaad maanta xamar tagto qurbaha tagto ama awdal tagto dad beesha ciiso intaad la fadhiisato tirtaarado war maxaan ka wada hadalaa maxaynu yeelaa ma helaysid sababta wixiiba wuxuu u gacan galay ninkan dictatorka u gacan galay marka dad ciiso oo xoro maanta aad odhan karto war maxay noo talaa war gaajada seen uga baxnaa war nolosha seen wuxuu ka bedelaa xeebahan ma taqaanaad ku gaajaysantiin si wax looga qabtaa ma jiro maanta marka anigu ma qabo dadkan hadda hargeysa tagayay inay janawan dadkii beelaha ciise matalay inay yihiin waa dad cumar geela soo kiciyay weeye oo kuwan gooni goosatada dee ma taqaanaa uun wax ka raadinaya weeye marka waa imaan doontaa in haddii ma taqaanaa jabuuti isbedel ka yimaada ama meelaha kaleba in dad ciisa oo genuine ah oo runtii ma taqaanaa noloshooda danaynaya iyo jiritaankooda in la heli doono laakiin dadka reer awdal waxaan leeyahay gooni goosatada yaan la isku halaynin inay ma taqaanaa meeshan ama nabad ka keento ama buuggan hor joogsato ama mushkiladaha soo socda wax ka qabato ha isku halaynina idinku mur iyo numberkiina iyo degaankiina ku talagala sababtoo ah enaf in Somalilandu in degaankan hadday danaynayso mar hore wax ka qaban lahayd marka ku tashada muruqiina wixii khataraha soo socda inaad ku hor joogsataan ma maamul daciif oo isaga iska sii baaba'aya oo qabiil iska noqday oo ma rajeynay anigu inuu ma taqaanaa inuu dadka awdal badbaadiyo ama xeebaha nabad ka keeno ama ma taqaanaa nabad waarta inuu sii hayo anigu ma qabo waayahay gunaanadkii baaqa u dambeeya aad u diraysid maadaama hogaamiyaasha aysan ka mid tahay dhalinyarada ku sii socota deegaanadaasi gobanka kuwa deegaanada weli jooga aan kicin kuwa aanti qurbaha jooga baaqa guud ee u diraysid muxuu yahay wallahi waxaan oran lahaa in maalin walba waxbaa imaanaya laakiin arrinta ugu muhiimsan waxa weeye in dadkan in xeebaha awdal la develop gareeyo waa arrinta runtii ugu muhiimsan weeye oo runtii ma taqaanaa maalin walba raashin baa la qaybiyaa bariga dhaweeda hadda lalahaa abaaraha ka jira abaaru waa mid soo noqonaya dhulka soomaalidu degto waa meelaha keliya ee ma taqaanaa bad iyagoo kulaalaya ay abaar iyo gaajo kusoo noqonaysa weeye badanaa dhulka xeebaha kalluumaysaa laga abuuraa nolol baa laga abuuraa bagaash baa laga soo dejiyaa nolol baa laga dhisaa ma aha maalin walba in la yidhaahdo ma taqaanaa in 2 milyan baa abaar loo soo ururiyo ma soconayso waxaan qabaa dadka reer awdal waxaa la gaadhay adduunyada waxaa la isku hayaa maanta waa trade routes weeye waa marinada ganacsigu maraya weeye oo waxaad hadda baabalmandabkaa la isku hayay iyo badaha aad arkaysaani waa ganacsi weeye anigu waxaan qabaa dadka reer awdal magaalada ay ku soo ururinta laga baxo la develop gareeyo dowladeennaan ka suganay inagu waan dhisan karnaa xeebaha lacagahan la hayo imika la hayo cabdiraxmaan beele waxaan maqlay lacag baan hayaa buu sheegay daahir rayaale lacag baan hayaa buu sheegay war lacagahan inta la isku daro in la develop gareeyo dadkan xeebaha degan nolol laga abuuro gaajada soo noqonaysa laga hortago oo aan wax laga sugin ma taqaanaa niman hargeysa jooga oo maaragtay ma taqaanaa nidaam iska daciif oo iyagu qabaal yar oo inta yar haystaan oo ma taqaanaa qaybsanaya yaan la sugin baan oran lahaa ta kale waxaan dhihi lahaa dhalinyarada idinkaa dhulkan difaac u ah oo dhulkan idinkaa degan taariikhdiinni baa ku aasan noloshiina ee mustaqbalkii horumarkiina ku jira macdantii halkaasay tahay adduunyada waad ogtiin maanta waxaa la yidhahdaa mineralska oo ma taqaanaa China iyo Mareykan la isku eryanayo xeebaha awdal bay ku jiraan magaalooyinka laga soo baxo lagu soo ururay dhulkii taariikhiin dadku deganaa ha yimaadaan waxaa la dhigto khatarahan gooni goosatadu soo watana ha laga hortago khataraha cumar geela soo wadana ha laga hortago ha la isku tashado oo ma taqaanaa hadday khatar ammaan timaadana ha laga wada tashado aan ka wada hortagno innagaa ku filan oo ka hortagi karna haddii khatar amni darro xeebaha ka timaado gooni goosataduna ma taqaanaa inaan isku halayne aynu waxaan dhulkana hana difaacano horumarkanan xoogga saarno haddii xeebahan la horumariyo anu doodan way dhammaanaysaa baan qabaa yaan la sugin nin hargeysa joogaa inuu waddo loo yacdayntu ka keeno uu boorama keeno dhiso yaan la isku halaynin yaan la sugin cumar geela inuu ogolaado saylac dekad laga dhiso waa been mana ogolaanayo in nolol laga bilaabo innagaa laynaga rabaa inaynu dekadaha dhisno oon dhulkana difaacno dhulkiina dhalinyarada waxaa dhulkiina difaacda
odayna ha sugina wasiir maaragtay berri iska imanaya ama tagayana ha sugine dhulkiina difaacdan leh aad baad u mahadsantahay inta ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeennii gaarkaa maantan kaga hadlaynay arrinta laga aloosayay magaalada saylac iyo guud ahaan geeska afrika waxaana barnaamijka igu marti ahaa mudane maxamed faarax hogaamiyaha labaad ee dhaqaaqa ASM mudane aad baan kaaga mahadcelinaynaa waqtigaaga qaaliga aad baan u mahadsan